ambassador cabdifatax waxaan u rajaynay shaqadiisa inuu noqoto shaqo wanaagsan isu soo dhaweynta labada dal iyo dadka walaalaha ee deriska ethiopia iyo soomaaliya inay noqdaan dad nabad ku wada noolaada waxaan u rajaynay shaqo wanaagsan inta uu xilkiisa gudanayo waxa kale oo uu indhihiisa ku soo arkay baaxadda wasaaradda warfaafinta iyo qaybaheeda kala duwan iyo taariikhdeeda qaybta kaydka cajaladaha istuudiyayaasha xafiisyada runtii waa u mahad celinaynaa safiirka lugta ugu horreysay oo halkan soo dhigay waxaanan rajayn doonaa in xiriir fiican u dhex mari doono wasaaradaha qaybaha warfaafinta ee ethiopia iyo soomaaliya qaybaha dalxiiska qaybaha dhaqanka qaybaha tababarada qaybaha tv-yada waxaasoo dhan mustaqbalka inuu u noqon doono asaas kormeerkan uu maanta ku yimi safiirka waddanka ethiopia u jooga soomaaliya wasaaraddan warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasaaradda kale ee dhaqanka iyo dalxiiska ee ciyaaraha dalka ethiopia wada shaqayn dhow loo sameeyo islamarkaasna dhinacyada khibrada iswaydaarsiga iyo dhinacyada kale ee la xidhiira iskaashiga guud baynaan ka shaqayn doono runtii waxaan aad iyo aad aan ugu bogay si muddo yaroo kooban isbeddelka maaragtay dhanka wasaaradda laga sameeyey taas runtii waxa weeyaan mid madoon ah kadib wasiirku intuu muddadii uu xilkaayay waxay muujinaysaa aqoonta uu shaqsi u leeyahay inay wax weyn ka bedelayso guud ahaan habsami socodka howlaha wasaaradda mar labaad waxaan jecelahay mudane wasiir wasiir cismaan in anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jamhuuriyadda federaalka dimuqraadiga federaalka ethiopia aan kaaga mahadceliyo sida wanaagsan ee walaaltinimada ku dhahantaadii soo dhaweysay.